عن اللي صار له ذاك وحواي طبعا قف بلاد انك انت انرجي جي سي ابو تشي شغال يسوي خمسه ده حلقي وحل قبصه الله يمرك قرح يو وحال لقى بقى ينمك ارك حسبها نفط بلاد انك هل ما لك قضاء الهي جي قف كان وانتهى حلقي جويناي قف بلاد انه درق كا جوي كرتو ما جرتو حارب عدن يرسو ما انه باقو اني كقيب نقدان هول قلكا iyo la dagaalanka argagixisada si ay biri koodo noolo ugu baxo wadan barwaaqo dalkan barwaaqo taalo barwaaqasna waxa laga soo saaray laga faa'iido looga faa'iideysanay waan ka argagixisada marka waxaan leeyahay mustaqbalkiin iyo horumarkiin iyo inaad dhalinyarada adiga saagiin aad la mid noqotaan waxa ka horaysa inaan ka argagixisada iska saarno nin kasta oo awood leh oo quri qaadi karo quri soo qaad waan ma saga ka soo biir adigu aad u mahadsan rajada ku muuqata hadda marka fiiriso horgalada guud ee dalka ka socda iyo kacdoonka shacabka wuxuu yahay rajada ee muqta waxa waaye muddooyinka soo dhow in wadankan uu xor yahay al-shabaab aan laga sheegi doonin waa yahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wuxuu ahaa taliyihii danab taliyihii ku-xigeenkii danab ayuu ahaa xasan maxamed cusmaan tuure sida aniga magaciisa aan saan u malaynayo suwad uu ii saxayaan u malaynayaa insha allah aad baan uga xumahay aad waan u tacsiyeynayaa dhammaan saraakiisha iyo askarta dhammaan meesha ku geeriyootay ma raali geliya anigu ogos mana soo duubo guushoodii guuldarradooda guuldarradoodan soo duubaa guushooda ma soo duubo waa hubaal inay weerareen xalay ciidanka danab iyo gorgor ee jooga galcad waana hubaal meeshaas dagaal inuu ka dhacay taliye qaaliya inaan ku weynana wax qarsoon maahan wax maaragta la qarin karana maahan laakiin waxaan idiin wadaa maanta hadalku yir waa maqlayseen qofku laba goor ma geeriyoodo hal maruu dhintaa laba marna ma dhinto halkii maruuna ku dhintay go-aanayna ka aheed inuu geeriyoodo dhulkiisa barwaaqada taalla uu ka soo sheekeeyey waxaana lagu heli karaa inaan argagixisadaas ka hore inuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdowse ha geeyo waana aaminsanaha maanta inuu jannatulfirdowse jiro meel ka fiican uu ku dhiman lahaana ma garanaya aniga maantay waan ogaa inuu aroos ahaa oo muddo saddex bilood ka hore uu naag guursaday uu aqal galay ninkaas oo reer cusub uu sameeyey inuu waddankiisa u dhimanayana waan ogaa si fiican ayaa weliba saaxiiba u ahayn ninkaas xiriir baan wada lahayn uu ila soo hadlaayey waana la hadlaayey infarmeeshinadaan kala qaadanaynay ilaahay subxaanah watacaala jannatul firdowsaha ka waraabiyo jannadii firdowsa ilaahay ha geeyo intaas markaan kasoo gudbo saaxiibkay walaalkay geeridiisa maantay waa murugo maaragtay nimanka iyakaa inta la siiyo fursad ay fariistaan loo fariista meel lagu sugo qaraxooda waa murugo dhanka kale taas intaanaan gelin nimanka iyaka ahaa waxay qaateen yaa iyakiiba waa laga daba tegay diyaaraddii aa ka daba tagtay maantay afar saaco subaxnimo duqeyntu waa soo gaartay horjoogayaal waaweyn oo magacooda dowladda soo gudbin doontaana laga laayay wax alla waxay wateen iyo wax alla waxay ku yimaadeenna iyo wax alla waxay meesha ka qaadeen hal shay kalama tegin waa la soo gudbin doonaa caawa iyo galabtaad maqli doontaan meydkoodii ugu badnaa horjoogayaal waaweynna waa laga dilay anaa kuwa xaqiijinaya duqeyntii ugu weyneedaana ku dhacday nimankaas diyaaraddaa ka daba tagtay weliba hal diyaarad kama degateen dhowr diyaaradoo ka daba tagtay ilaa iyo waxay ku wadeen saddex saacadood ka badan hawdkii la galeen meel kastay uga daba galeen baabuurtii waa gubeen wax walba waa ka gubeen meel walba way ololeysaa meydkooday dhaawacooda meel walba daadsan nimankan weliba niman tabta iyo maadashada iyo yaqaanaya dhulka ma ahayne niman tababar cusub ka yimid ay ahaayeen oo dagaalka koowaadba ka qayb galabay ahaayeen sida la ii sheegay nimankan xalay soo weeraray galcad kun ninna waa ahaayeen xalan ka digay oo ay dhoobnaayeen meeshaan la yidhaahdo wabxa agteeda fiidiyoga xala soo geliya waad arki kartiin qof walbo soomaaliyeed anigu waxaan islaa waxay u socdaan dhanka hiiraan laakiin waa la ii soo sheega ayaantaan oo dhan inay isku aruursanayeen dhagaxii weyne meel la yidhaahdo iyo meeshaan la wabxa inta u dhow oo dhan ay halkaas ilkaha ka joogeen waxaan islaa webiga jiiri doonaan dadkuna saasay igu sheegeen xalana waa soo gudbiyey ciidamada ruuxooda shalidii horey ka warhelanaal iyo galcad jooga oo maaragtay ay ka war heleen saraakiil ah xalag galcad kala hadlana way ii sheegeen inay maaragtay nimankii iyakaa ay ka war heleen dhaqdhaqaaqooda oo ay ku soo socdaan galcad laakiin ma garan karo sida maaragtay u dhacday arrinkan loo gaaday ciidanka ma garan karo waa wax
معركة قرنا وحق إلهي كقرنا وح إلهي حق سك قرنا اللي معلن كرو نحريز كنا الله كورابيو نكال يتو نكال يرادو حسن اسمان تور يره إن تور أما تور يره نكاس ودقة وسركال كاها وقاشان لها ها وعندما درم تليكو حقين كودا ها ونجيرو يدو قفل بو صوماليين الجريدي سو تالانين قرانو ها وانا دردارم دردارنو كتغي هذا الكيسين هل كانت كأركي كرتين محرسي كانو إلهي ها كورابيو كل نفس داقت الموت إلهي سبحانه وتعالى سمري يبانا نقصيو نن قالية وآد قال نوغو ها وانكوحو مهي جريداس حانون كبادن وننكاس كل عضي ونسو وذا الدعية قرانكو ودنتي ودنكيسو ودنتي وانا كوحو مهي ان ادي ادان وحم هاي ان انو نكاس سيغوني انا واقاني سومالدا وخي كوما ما دا غيردو نينادا اقون يو وخي كو في عنتا جيل جيري نينادا اقون كو في عنتا هاي حرير الله هين صدح ملمت كو هران لهد ان لهد نكاس او تليف كشي غدنبيسي الله ان حريست